Look at Chelsea. Oh, Kevin, Estil, De Bruyne. Oh, Estil, yes. City goal. Ugu dambeyntii Gundogan. 1-0. Habeenkii mar dambe bay City baxsatay. Kevin De Bruyne ayaa penalty eriga lagu laaday. Garsoor wuxuu risii socda. Hadhow xataa laga yaabo in penalty ahaan lahayd. Kadib si waa lagu turay goolka Laporte. Gool ayuu penalty ku soo dhacday. Gundogan baa madaxa u dhigtay. Ugu dambeyn bay ka fuqday Guardiola. Estil sanadku 4 leeyo koob City waa macquul. Estil City sanadka kanu 4 leeyo koob ay ku riyoonayso waa wali suurtagal weyn. Laporte baa dhiibay. Kadib meel fiican buu ka qaatay Kevin. Waa laaday. Looma sugin. Laporte baa tuuray. Kadib birta ku soo dhacday. Gundogan ayaa madaxa u dhigtay runtii oo Jarmalku Estil 16 gool buu sanadku marayaa. Waa ninka ugu gool dhalinta badan City sanadka kanu. Waana ninka Jarmal wixii sheegto in ugu gool badan. Waa sanad. Agüero iyo weeriyaha City aan la sheegayn. Gundogan oo iska Gundogan ahaan jiray oo dhexo iska ahaan jiray in badan gool badan laga fili jirin ayaaba sanadkan ah kan ugu goolasha badan kooxdan. Egay Gundogan Guardiola wuxuu yiri ma taqaana waa ninkii ugu waaya aragsanaa ee wiligan la soo shaqeeya. Weliga ma ilaabi doono wiir egay Gundogan. Sanadkan waa ninka sanadka ka buuxa u gelinaya City. Waa ninkii intuu ka fiin maqnaa goolasha u dhalinaya City. Waa ninka 12 ciyaarood 11 gool ku dhaliyay sanadda 2021 intuuna ka fiin iman. Waa nin uma taqaana Guardiola bixiyey markii u baahnaa Guardiola qof u cimaamada kooxdiisa garab u noqdaa. Kan baa meel ka soo baxayo meel ugu yimaaday. Estil waa kan 16 gool siisanka AK Gundogan. City goal. Everton ever. Madiina xamar weyn iyo suuq bacad. Haddaad bedelay isbahay sporti iyo bahay fashion waadan weli tagay Somali sports. He's given it away to Lucadinia. Waa ku ugu sarreeya waddankeenna sportiga iyo fashionkaba. Waa kan markan waa kan AK Gundogan. City caawa master AK Gundogan ayaa meel ugu soo baxay. Estil sanadkuuna waalaya Gundogan. Goal after goal after goal after goal. AK Gundogan wuu dhalinaya. Sanadka City way weeriyoonayaan. Afar leeg koob sanad kasta waa la yiraahdaa laakiin adigu marabay waxay qaadeen Premier League, Liga Cup, FA Cup, Community Shield mar isku qaadeen wax ka. Laakiin halis waa ayaa sheegareer waa sheegada Premier League aan qaaday, Premier League aan qaaday, FA Cup kan qaaday, Liga Cup kan qaaday oo shawleer waa. Yaa markaan waxaa soo galaya ciyaartoyga Rodrigo ee kay baa la bixinaya. Kolay xulalkii baa la aadaya. Wixii Yurub u dhashay xulalkii aadayaan. Laakiin wixii Ameerika soo jeeda xulalkoodu waa la kansalay maxaa yeelay wadamada Ameerika waa la kuurkuuray. Sababta Ingiriis wuxuu yiri wixii Ameerika soo gala wixii wadamada Ameerika aada iguma soo laaban karaa buuri. Hadday soo laabanayna karantiin aan gelinayna aragay buuri. Karantiin baan gelinayaa 10 maalmood. Adina Erborg waa la soo galaa leemoo? Shiinaska imaana wadda ku soo dhex galaa. Wuxuu ka imaanaa kan bilow ka imaanaa kan ka imaanaa waa soo galaa. Yaa ilaahan oo joogo. Yaa. Waa kan mar kale City Mahrez. Estil markan. Estil City. Mahrez. Kevin. Estil. De Bruyne. Laba gool. Kabiirka waa duu ahday. Wuu soo galay. Gool baa la dhaliyay. Wuu soo galay. Isagaa dhaliyay. Oo waa telefoon. Oo u yeer magaca Kevin. Kevin baan u baahanahay dheh. Markaa gool baa imaanaya. City wuu yimaaday. Gool bay dhaliyeen. Kadib gool bay dhaliyeen. dhaliyay goolka. City malaab waa kala tusay Everton. Garsooray ku ordayaan. Ninka go'aan u gaaray. Farxta looma laabto. Waa daalo ilaa macaan imkaan. Nimankan waa Mina. Lugta laguma dhufan. Rika wuxuu arkay kala xadiga. Rikan ma lagu noqonay wixiisa. Yaa. Ninka lugta ma lagu dhuftay fiiriya u fiirso ma lagu dhuftay. Waa laga celiyay. Maanu gaarin. Ninkan. Weer farxaadu. Var. Weligiis Olivier ma faragelin. maxaa yeelay vaarkaba isaga ka sii sareeya. ninkan wax ma laga qaban karayo. laga yaaba haddii hoseed waa la leeyahay ii sheeka kale la keenayo. Kevin u yeer isaga habeenka ka shaafinaya. markii baa laamaad kabiirka u yeerti Guardiola. kabiirkii baa loo yeeray wuu yimaaday wuuna dhaliyay. wuuna habeenku keenay goolkii kuwaad. guusha isaga ku lug lahaa. maxaa yeelay isaga saa usoo qaatay. Kevin ninkan vaar ma lagu karaayo. ninka waa madax adag iskala fakarsoonaan. wuxuu yiraahday waxba lama saarayo. yaa. Guardiola wuu dabaaldegayaa. City mar kale bay sanadkan 100 gool ka badan dhaliyeen. Estilo soo miyaa. waa daalaysiin la micnaa. war vaar ma lagu laabanayo. ninka waa ugu daalay sanadka siisankan ma saaran warkay aniga. yaa. ninka shaqul gaalkooday ku dhaartaan waa.